waxay ku bilaabmaysaa tan bismillaahir rahmaanir rahiim waxay ku bilaabmaysaa horto maaso waxay oranaysaa cuddoon inay yahay degane macnaha weylaha alahaan fiyaba weli lagu cabbine cabaaryada lagu xardhee udgoona carafta leh asaageed ugu cadeeg inaad cajabisayo anaga cashaqahayaan awooda kuu sheegi lahaa inaan balka ku metelaya marka hore daanu sitaalayno qurux badan oo cunay cabaaryada hadda qurux badan markaa halkaasaa naga socdaayo mar dambe oo dhexe ayaanu waddankiida waxa ka socda daraaddii ayaanu inantii halkaa ku kala baydhana haddana wuxuu yidhi asaageed ugu cadeeg inaad cajabisayo anaga cashaqahayaan awooda kuu sheegi lahaa carradii aan degi jiray oo dhulkeena inuu colgalay dhibaaxu nagu cartamay shimbirihii nagu ciyeen ninkii cagalhii baxsaday rooliyo ruux duqii cajuusii daalihii ciyaalkii xalay dhashiyo ciyaamii lagaga tegay dadkeena inuu isxunay hanjira ay wada cabbeen inay caamadii hadho fictoorkii caamahe bukaanada caawin jiray wadaadkii caalime caqiidada faafin jiray askarigaan caasi noqon ninkii caqla la tegay kam meeshii waxbuubadee maxaa kuraaye may hadhin wax kalada intii in la kala jarjaray noqdada ay kala qabaan toddoba calan kala sitaan ciyaaraha kala tuntaan cadceedu hadday dhacdiyo caweyskaan laysu tegin caruus ba inaan galla inay ceeb nagu tahaan cawada kuu sheegi lahaa odee ceeb dhacdayo arrinimaba inoo taallo oo raqa inoo taallo aynaan xilli guurba joogin ayuu ka wadaa markaa inanti baaka lagu reebaya waaya allan cafi suga beriye maxamed cabdulla xasaniyo cadays ciisaba dhintee hadraawiya cagoka iyo cabdiya xasanay nacee hadduu maxamuud cabsaday codkii bulshadaanhe hogaanka cidda ugu dhow canaan ma ujeediya waaya ninkii madax loo cogtana ciddada lagagama tagee gurwaagaa laga ceshaa siyaasaddu waa cajiib tabtii coomaadihii hawadu qaab loo cuskado dabaasha cerkay rabtaa ninkaan cilmigaada baran sidii cerkay laqda culays weyn baa jiro arada miinaa la dhigay cagaagnaanta ha ku socon cagaha adigaa wax gelin asaamiir caaran iyo hugumo caarcaar lahi afguri cawlan iyo mascciideed jeefa iyo abasadiyo kucun madaxweyne baa la hadlaya wax leeyaa lagu qarxino iska ilaaldeen noocnoocaan wado bahalaha hoose wadanka ku jira way raggaa casab laga xukumo israa'iil caawisee colkaba noo soo horkaca ragga casab laga xukumo israa'iil caawise colkaba noo soo horkaca cadowga isaga dhigee si aan cid oga shakayn la yara caydcaydsadee inay nagu cirib tiraan caddaab kuu soo dirsaday ugooy cawdiga xarkaha inay tahay caaridii calaamada aakhir sabin sagaal culimaabadiin imaamada wada sito haddana kalacayn ahoo dhammaan isu cil qabo caruuraha gowraco ka jara carabkii afkiyo cuquurinta iskahe rahmaankaa lagu casumay ka dhiga ciiddeena hodo mataana cilaaman iyo dad baa lagu caashaqo dhir cananada laga gurtiyo shidaad ceegaaga iyo carada khayr iyo nimciyo fas dheemanaho cad iyo casuusta habla ku jira rukeeda nimaa fardo macna inaan canakeenu jabin baqaa ceebta iska dhow hantaa lagu ciil baxaa iyo caawimaha guran cadaawaha isu jabin dagaalada duul kariyo calacala hoosigiyo ilaah baa caadile abriyada carabta iska jira cadiintiiyo daribta geel idaha noocaan ahoo calaamada gaara liyo waxaa malab iyo casala tufaaxiyo canabka baxay afgooye cambaha ku yaal loodeena casoo dhashiyo calooshu majaaxantu ka dherig canaha riyaha oo dhulkalade macnaha inagu beriyo tegay inagaaba isku filane inoo un shaqeeyo magaran sahaya hilbaha qaar baan la cunin tunkii cirqiyo qanjale gadoob iyo camal laqiyo caad muruqyale baa jiro cunaha aan dhaafino ninkii laga ceejiye waqa aa yaroo cashay sidii gabooxu cuntiyo mankii caarada ka daan sikreega col baanu nahay amxaar caqiibo male caqlina warumaha ka sugin haddii aad cudud yar tahay budlaantaad cayirsiiya taleex iyo ceeri iyo walaalkay ciise iyo ismaaciil cumar la hadal hargeysa wa cidan diro soomaalida ha dhaaf inay boqol boqol inan waa lagu siinayaaye dadkeena inu noo wajoo inaga laali dee ajaaibkan lanadhigaa kufsanaya canfari kuma dooranine masrigu kuma soo carbine ugandhay kuma calmane cid kale shaal kuma huwine caleemaha ayaa ku suray codkii soomaalidii rag baa kugu caanashubay telefoonkii codkii cajlada kale haygu noqon macnaha yaan dee lagaa dhexadlin wax dam jadiid baa yidhi iyo masaari aan isku xidhnayn baa tiriyo waxaa dee wixiisiyaad barayaday ruushkaa yidhi
marka dadkaagu waxay raadin baa la dhigistaa la dhigistaa wax dibada laga yiri aday waxa ka runta ashimeysiga kada ashuuraha soo xire islaamaha ciilanaya qaxuntiga wada cadiban xaqoodaha cala shanine cadaaladda soo daba dulmiga heelaha cunaya adeerdeerta iska hasha ku curatay ma hadhuubkeedana u culo waraabiyo dhida ka cel caruurta ilaalisiyo irgaha weligaa canqari xag iyonaas oo cidle martiduyaana ka caban shiiya cawrida isaga qodobadaya ku dheer markaa caruurta ilaalisaa waa askarta hashaa ku curatay ma waa dowladeeda iska ma waraabiyo dhida ka celiyo damaankeedanas caruurta ilaalisana waa askartii caruurta ilaalisiyo irgaha weligaa canqari hasha dad nirta ka qaato may ku wilmaanaasa markaa nirigtana ilaali sidkumaalisi weyey